kulanti wacan oo wanaagsan ciyaaray meel buu aad joogtaan halkan waa barta aan ku leenahay youtube-ka ee xalka wararka abadan mubaarak hadii aad nagu cusubtaan nagu soo biro ka mid noqo saaxiibada nagu xiran barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa musharaxi labaad ayaa waxa uu shaaciyay inuu taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka haddaba waa kuma shaqsiyan shaaciyay yaa gadaal ka riixaya xog arrinka la xaaruto ayaa daawan doontaan cabdiweli maxamed cali kaasna waxa uu safar qarsoodi ah kula horay ku tagay qadar waxa uu haddaba kala soo kulmay sirdoonka dalka qadar ayuu la kulmay haatanna waxaa la soo warinayaa in uu si rasmi ah ula saftay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobana uu dhabarka jebiyey isaga oo si rasmi ah markaasi ula saftay oo ku biiray kooxda markaasi oolaha ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo fahad yaasiinna waa uu la heshiiyey ayaa lagu waramaya haddaba arrinkaas maxay tahay waxaan isoo gudbi doonaa xog xasaasi arrinkaa la xiriirto balse haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir kana mid noqo saaxiibada nagu xiran aynu ku bilowno daawadeed siyaasadda soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa sii gelaysa xaalad cakiran ayaa waxaa sidoo kale muuqatay in siyaasiinta soomaalida ay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka duwan kii horay loogu yaqiinay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa muddo isbuuca waxa uu ku sugnaa dalka qatar isagoo halkaa kulamo qarsoodi ah kula lahaa qaar ka mida saraakiisha sirdoonka dalkaasi iyo madaxda qaabilsan arrimaha soomaaliya cabdiweli gaas ayaa ahaa nin difaaca danaha dalalka imaaraadka carabta ay ka leeyihiin soomaaliya waxa uu dhaqaale badan kasoo qaadan jiray dalka imaaraadka carabta taas oo suurto gelisay inuu ku soo jiro siyaasadda soomaaliya in muddo ah warbaahinta nuxurka wararka weli ma helin xog rasmi oo ku saabsan safarka iyo shirarka qarsoodiga ah uu cabdiweli gaas kula yeeshay magaalada dooxa mas-uuliyiin ka tirsan dalka qatar laakiin waxaa hordhac ah oo ay heshay warbaahinta nuxurku ayaa waxay sheegayaan in cabdiweli gaas uu doonayo in uu dabada la galo dowladda qatar dhanka kale waxaa weli kala caddayn in lagu qanciyo cabdiweli gaas inuu si dadban u taageero farmaajo isaga oo kasoo horjeeda siciid dani ama uu isaguba iska dhex arko danihiisa gaarka ah si kastoo ay noqotaba dhowaan ayaa waxaa warbaahinta nuxurka wararku ay gudbisay xog dheeraad oo ku saabsan heshiis hoose oo cabdiweli gaas uu markaasi la galay dowladda qatar horey waxaa halkaasi uga dhuumaaleysanayay oo si farmaasi ku tegayay xasan cali kheyre iyo qaar ka mid ah musharaxiinta danaynaya xilka madaxweyne ee soomaaliya dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii sheekh shariif sheekh axmed habeen saq dhexe uu u tegay ama markaasi uu tegay guriga safiirka qatar uu ka degan yahay magaalada muqdisho isaga oo ka dhumanaya in lagu arko tegitaanka uu tegay halkaasi wararka qaar ayaa sheegaya in fahad yaasiin uu fuudeeyey kulanka safiir xamse iyo sheekh shariif sheekh axmed sheekh shariif ayaa caruurtiisa iyo xaasaskiisa waxa ay qaxooti ahaan u joogaan dalka imaaraadka carabta halkaa uu muddo ka badan 13 sano ay dowladdaasi ku masruufaysay caruurtiisa iyo hooyadii isaga dhashay oo waayeel ah cabdiraxmaan cabdishakuur oo si joogto u eedeyn jiray aflagaadan u marin jiray hawada dalka qatar ayaa dhankiisa waxa uu bilaabay inuu ka gaabsado aflagaadada dalka qatar isaga oo rajo kaga jirta inuu dhaqaale uun ka helo dowladda qatar arrimahaas oo isbiirsaday ayaa waxay muujinayaan in dhaqdhaqyada dowladda qatar ay ka wado soomaaliya ay yihiin kuwo saameyn leh isla markaana aysan ku dhicin siyaasiinta soomaalidu in marnaba ay kasoo horjeestaan oo ay diidaan awaamiirta dowladda qatar ayaa lagu eedeynayay 5 sano ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu xukunka hayay in ay samaysay falal dhowr ah oo guracan kuwaas oo la xiriira in markaasi ay qalqal gelisay xaaladda amni ee dalka soomaaliya waxaa sidoo kale si aad isu soo taraya xogaha kale ee sheegayay in dowladda qatar ay qayb lixaadle ka qaadatay soo bixitaankii iyo guushii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo dowladda qatar ayay dad badan qabaan in ay soo saartay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sanadkii 2017 iyada oo dhaqaale xooggan ku wareejisay waxaa waqtigaas dilaal ka ahaa oo markaasi fudaynaya arrinkaas agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin xaaji daahir haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo dhowaanna kusoo guuleystay kursi baarlamaan tirsi nambarkiisu yahay eber 86 oo lagu doortay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan kursiga hore waxaa ugu fadhiyey farax sheekh cabdiqaadir inkastoo liiskii shahaada bixinta ama dadka shahaadada la siinayay ee lasoo saaray laga saaray oo aan laga reebay arrintanna waxay haatan waddanka gelisay qalqal siyaasadeed iyada oo maamulada qaar
sida Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba ay si cad u sheegeen in doorashadaasi aysan aqbali doonin xildhibaanada shahaadada lagu siinayo, taas oo ay ku sheegeen mid baal marsan dhammaan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey ee shirkii wadashiga qaran lagu gaareen. Waxaana lafta gareen uu magaalada Baydhabo kala hore ku siiyey xildhibaanada shahaadada caddaynaysa in ay kursi baarlamaan ku guuleysteen. Inkastoo taas laga diiday, haddana weli waxaa taagan dood deeda oo arrinka la xiriirta. Dowladda Qatar si waliba oo markaasi ay Soomaaliya galaangal ugu yeelato waxay dad badan qabaan dhanka kale in sanadkan aysan ahayn sanadkeedii maadaama siyaasadeeda la fahmin, inkastoo ay dhici karto inay soo dhisto xubin kale oo ka duwan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aragtidiisan wax ku maamulayay ayay dad badan waxay qabaan in dowladda Qatar aysan la dhacsanayn sida awgeedna ay ka aag bedelanayso ama ay bedelayso qorshayaasheedii la xiray hannaanka ay Soomaaliya u marayso ama ay u wajahayso. Ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inaysan jirin sabab guddiga doorashada uu 4 kursi uga reebo liiska baarlamaanka, isagoo sheegay in dhammaan kuraasta la doortay u badan yihiin kuwa ku soo baxay sifo aan sharci ahayn. Hadalka Cabdulle Gaas ayaa mid kadib dhowr maalin markii uu ka soo noqday safar qarsoodi uu ku tagay dalka Qatar. Cabdulle Gaas wuxuu sheegay isqabqabsiga guddiga doorashada inay tahay arrin siyaasadeed oo la soo dhexmarsiiyey guddiga doorashooyinka. Waxaa meesha ka dhacay oo dhan waxay ahaayeen wax xulasho ah, wax xor ah may ahayn, wax xalaal ah may ahayn. Haddii xildhibaanada aqalka ku soo baxeen sifo sharci ah oo aan sharciyeyn, maxaa 4 kursi loo qabsaday oo keliya? Guddoomiyuhu waa inuu ummadda u sheegaa maxaa 4 kursi ku gaar ah, aniga iima muuqato wax ku gaar ah kamana duwana kuwa kale ee soo baxay, ayuu yiri Cabdulle Maxamed Cali Gaas, kaas oo muuqda inuu garab iyo gaashaan u yahay Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo laga reebay liiskan. Cabdulle Gaas ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble karti xumo inuu qayb ka yahay isqabqabsiga guddiga doorashada. Waxa uu sheegay inuu xalka ku jir in 4 kursi la sii daayo. Aniga runta ra'iisul wasaaraha waxaa iga muuqata karti darro aad u tiro badan, shaqadana sidii loo rabay ma uusan u fulin. Ma garan karo waxa uu hadda ka qaban karo arrintan, sababtoo ah hadiiba uu isagu qayb ka yahay isqabqabsiga socda, sidee buu xal u gaari karaa, ayuu yiri Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta la hadlay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay shaqsi qunyar socod ah oo aan dhib badnayn. Sida awgeedna waxay siyaasiin danleyda ay ku tilmaamaan shaqsi aan markaasi karti lahayn oo liita, waana sababaha ugu waaweyn ee haatan culayska loo saarayo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ama madaxweynihii hore ee markaasi Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyada oo xiisadda haatan ka jirta dalka isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka ay noqonayso mid cirka isku shareereyso. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi hadba maalinka xigta ee markaasi abuurayso isqabqabsi hor leh iyo sidoo kale kala tag la sii abuurayo oo dadka dhexdiisa ah. Ugu dambeynna halis ayaa soo wajahday qorshihii Cabdiciise Lafta Garen iyo Farmaajo ku doonayeen in ay ku maamulaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Musharrixii labaad ee kasoo jeeda beelaha Digir iyo Mirifle ayaa shaaciyan u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu maanta qaatay shahaado xildhibaanimo ayaa sheegay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Safar dheer kadib waxaan maanta soo qaadanay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaanimo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan xildhibaanada u cadeynaya inaan u taaganahay xilkan guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadada aqoonsiga xildhibaanimo, ayuu yiri Shariif Cabdalla. Hore waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe oo xilkaasi hore uga soo qabtay dowladdii ku meel gaarka ahayd. Arrintan ayaa fashil iyo dhabarjab ku ah qorshihii madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ku doonayay inuu isagu ku maamulo codadka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kol hore oo isugu geeyey magaalada Baydhabo halka oo dhoolato siyaasadeed uu ku muujinayo. Sidoo kale arrintan waxa ay gorgortan uu ka galo codka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku beereysa in markaasi Lafta Gareen uu meesha ka saari kari waayo. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in isqabqabsigu uu sii xoogaysto hadba meel uu tago.
daawadeen barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenaa YouTube-ka ee xurka wararka hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkan si share garee halkan waa xurka nabadgelyo.